السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي دمان ولا كحرن يوتيوب channel كنا كسو دبادة موقال كنا مانتا موقال كان مانتا وحان إذن لو داقي دونا سيدا لو سميو بور كان ير إيادكو وخروح دبادن رونانتي وبور جنعسي أو آد خوف ولي بأو سمين كرتو تاسو آد كاقا قادن كرتو لعق marka waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaad muuqaalkan ka faa'iidi doontaan dhamaantiina inta jecel barashada xirfadda graphic design-ka isla mobilkeen ayaan ku design gareyn doonaa boorkaasi aad soo aragteen fadlan intaan u gudi galin muuqaalka waxaan idin ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareysaan runaantii muuqaalkii hore video editing-ka like-tiisa wali idinkama haayo oo content xitaa ma aadan gaarsiinin marka muuqaalkani haddii aad content gaarsiisaan insha Allah waa idinka soo garbaxi oo muuqaal kale qurux badan ayaa idin soo diyaarinaya sidoo kale waxyaabaha aad jeceshid inaan muuqaalka soo sameeyno qaybta comment inoogu reeba ma sanadin muuqaalkan ayaan u gudi gali doonaa ugu horan si aynu u sameeyno board design kaasi waxaan soo furan doonaa application keena Pixellab mar waliba application ka sidaan ay kugu soo baxi doonaa cancel iska dheh markaad cancel laad halkan waxa ku soo baxi doonto new text gaan waad iska delete gareyn doontaa oo sidaas ay delete u dhaysaa maanta cabirka ma bedeli doono oo cabirkan ayaan ku shaqeyn doonaa cabirkan hadii aad fahansaneen waa 1 mitir oo width ah sidoo kale 1 mitir oo height ah yani waa cabir square ah oo 1 mitir iyo 1 mitir ah waa cabir siman waa boor midka ugu yar ee la sameeyo waa boor yar oo aad u qurux badan ugu horeen waxaan ka bedeli doonaa background-ka waxaan tagaynaa qaybtaani kadib markaynu tagno waxaan dooranaynaa halkaani color markaan nimaano color caadi ayaan dooran doonaa kadibna colorka waxaan ka dhigi doonaa color cadaan ah ama white sidaad u taqaano markaynu colorka white ka soo dhigano tig ayaynu soo saaranaynaa ama waan soo sax gareysan doonaa markaynu sidaas u soo sax gareysano hadeer waxaan u baahanahay inaan ku soo darsano qoraalo sheebisyo iyo sidoo kale sabiro iyo everything aan u baahanahay ayaan halkaan ku soo darsani doonaa ugu horeen waxaan ku soo darsani doonaa magaca business-ka ama magaca ganacsiga waxaan imaan doonaa qaybtaani kadibna waxaan dooran doonaa calaamadaasi balasta qalinka aynu soo furani doonaa hadeer magaca business-kan waxaan ula bixi doonaa cadow electronics adigan waxaad rabtid ayaad ula bixi kartaa ama qofka aad xiligaas design-ku sameynaysid magaciisa oo xaruntaasi ganacsiga oo u rabo ayaad ku qori doontaa hadeer aniga halkaan waxaan ka dhigi doonaa cadow electronics ayaan ka dhigi doonaa cadow electronics markaas sida uu qoro kadib okay ayaan soo dooranayaa qaybtaasi dhex ayaan la imaanayaa markaan la imaado colorka ayaan ka bedeli doonaa oo colorkaani buluuga ah ayaan sii doonaa adigana sidoo kale color madow ah ba isticmaali kartaa ama colorkan aniga adeegso waa color soo baxaya oo ifaya markaan colorkaasi doorto size ayaan ku darayaa ugu horeen size-kiisa ayaan yar ziyaadinayaa oo waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo intaan u baahanahay aynu size-ka ka dhiganaynaa adigu bay kugu xiran tahay size-ka sida rabta ka dhigo markaynu size-ka sida u saxno farta ayaan bedeli doonaa ma rabna inay farteena nooca u qoranto AB font ayaan soo furani doonaa AB font markaa soo furto farta nooca rabo ayaan halkaani ka raadsanayaa haddii aad rabto fararka aad soo degsatay ama fararka kugu jira qaybta mobilkaaga maskaxdiisa waad isticmaali kartaa haddii aadan rabinna waxaad caadi u isticmaali kartaa farta kugu jirta qaybtaani iyo telefoonkaaga aniga hadeer fartaas ayaan isticmaalayaa oo application-ku uu iska leeyahay markaan soo isticmaalo sidaas ayaan tig u soo dhihi doonaa hadeer marka qaybtaani waxaa ugu qoran cadow electronics marka xoogaa size-ka ayaan ku darayaa oo size-kiisa ilaa 100 oo kale ayaan ka dhiganayaa markaan farta noocaas ah soo doorto hadeer marka cadow electronics qaybtaasi sare ayay sidaas ugu taalaa markay sidaas qaybtaasi ugu taalo waxaan soo dooran doonaa calaamada balasta kadibna shape ayaan dooranaynaa shape-ka dooran waxaan ka dhigi doonaa color-kaasi ee farta oo kale ah kadibna waa yareenaynaa shape-ka oo waan yara dhuubin doonaa kadibna waxaan la simi doonaa design-keena ayaan la sameeynaa okay design-ka ayaad la simi doontaa shape-kaaga kadibna cabirka waad ka sii yaree doontaa oo cabir yar oo macquul oo dhuuban ayaad ka dhigani doontaa halkaani qoraal ayaan ku soo darsani rabnaa oo halkaasina qoraal kale ayaa inoo yaalo marka halkaani hadeer waxaan ku qori doonaa ku soo dhawaada gacmo furan oo kale ayaan ku qorayaa okay hadeer marka waxaan ku qori doonaa halkaan ku soo dhawaada gacmo furan kusoo dhawaada gacmo furan ayaan ku qorayaa هذا المرة كتب عن قرية دونا فرتاس ووينك
kadibna okay ayaan dooran doonaa marka sidaas okay u soo dhaw colorka ayaa waxa ka dhigi doontaa color cadaan ah ama color white ayaad ka dhigaysaa marka sidaas color white ay ka dhigto waa u jeedaa adeer wuu soo baxay qoraalka oo qoraal nadiif ayuu noqday farta ayaan ka bedeli doonaa AB font ayaan tagaynaa adiga farta rabtid ka dhigo hadaa aad rabtana midaasi ku daa balse anigu waa iska bedelayaa fartaas ayaan saaranaya ay ku qoran tahay blogger sans bold markaan ka dhigto kadib tick ayaan soo dhigi doonaa markaas sidaan u soo tiggareeyo waxaa sameyn doonaa size-kiisa ayaan xoogaa ku dari doonaa oo intaas oo kale ayaan ka dhigi doonaa size-ka marka intaasi ayaad ka dhiganaysaa kadibna qaybtaasi dhexe ayaad ku aadinaysaa ku soo dhawaada gacmo furan ayaad hadeer sidaas ugu qortay hadeer marka waxaan ku soo darsani doonaa shape-isyo si aan ugu soo darno sawirada aynu rabno balaastaas ayaa dooranayaa kadibna shape ayaan soo dooranayaa shape-kan soo doorto isla markii colorka ayaan ka bedeli doonaa kadibna radius-kan ayaan dhankan u kaxeyn doonaa ilaa aynu ka dhigno ilaa iyo intaad rabtid ayaad ka dhigi kartaa balse aniga 40 oo kale ayaan ka dhigani doonaa shape-kaaga markaas sidaas 40 oo kale aga dhigato waxaad sameyn doontaa halkaan opacity-ga ayaad 0 ka dhigi doontaa kadib waxaad tagi doontaa halkaan stroke ah oo stroke ayaad soo furaysaa ilaa iyo waxaad geen doontaa 15 kadibna colorka rabtid ayaad soo siin doontaa colorkan ayaan soo siin doonaa stroke oo hoos ay tagaysaa colorkiisa hoos ayaa laga saxaa kadibna tick ayaa soo dhigi doontaa hadeer marka waa yareed doonaa ilaa waxaynu rabnaa inay inoo noqdaan shape-isyo 3 ah sidoo kale hoosna 3 ayaynu ka dhigi doonaa okay shape-kaasi koob ayaan ka sameynayaa qaybta ku xigta ayaan dhigayaa koob saddexaad ayaan sameynayaa qaybtaas ayaan dhigayaa mar kale koob ayaan ka sameynayaa qaybtaani hoose ayaan soo dhiganayaa shape walba shape-kiisa kale ku aadi adigoo koobi ka sameynayo okay way fududahay shape walba koobi ka samee kadibna ku aadi barta aad rabto hadeer marka shape-yadeena sidaas aynu meel walba ugu aadisanay oo cabirka aynu iska saxaynaa oo shape-yadaada iska sax kaliya hadeer marka waxaa ku soo darsari doonaa wax waliba oo aan u baahannahay haddii ay noqon lahayn sawiro qoraalo okay hadeer marka sawir ayaan ku soo darsari doonaa anigoo dooran doono qaybtaani balaasta ah kadibna dooranaya from gallery-geega ayay sawiraanta oo idil ugu jiraan adigan waxaan kuu soo dhigi doonaa dhanka iyo telegram groupka halkaas ayaad kala degi doontaa markaas sidaani sawirada ugu soo dooranayo marka ugu horeyn sawirkan ayaan soo dooranayaa kadibna tick ayaan soo dhigi doonaa oo size-kiisa ayaan yareynayaa sawirka oo qaybtaasi dhexe ayaan dhigani doonaa markaas size-kiisa sidaas uu yareyso inta aad rabto ayaad ka dhigani doontaa waad ziyaadin kartaa balse ha ahaado mid dhexda ku jira qaabkaas ha u muuqdo okay marka waxaan ku soo darsani doonaa sawirkeena xiga kadib sawirkeena xiga waxaan ka dhigi doonaa laptop-kan ayaan ka soo dhigayaa kadibna tick ayaan soo dhigi doonaa oo size-kiisa asigan waa yareen doonaa ilaa uu size-ka dhexe kala ekaado qaybtaasi hoose ee geeska ka qabo kadibna ku aadi shape-ka dhexdiisa okay shape-ka dhexdiisa ayaa sidaas u soo saaran doontaa waxaan ku soo darsani doonaa dhammaan shape walba waxaan ku dari doonaa sawir aan u baahanahay ayaan ku dari doonaa halkaan waxaan ku dari doonaa sidaad u jeedo muusigan oo kale ama audiogan ayaan ku soo dari doonaa kadibna waxaan size-kiisa ayaan yareen doonaa anigoo ku aadin doono qaybtaasi dhexe oo size-kiisana xoogaa intaad rabtid ayaad ka dhigani doontaa khasab ma ahan cabirka aniga ka dhigto ama sida aniga ka dhigtina adigana ka dhigato balse cabirka waad kala bedeli kartaa waad soo zoom gareyn kartaa haddii aad rabtana hoos ayaad u celin kartaa marka hadeer waxaan ku soo darsani doonaa inta inoo harsan ama sawirada inoo harsan ayaan halkaan ku soo darsanaynaa qaybta xigta hadeer waxaan ku soo darsani doonaa airport-kan ayaan ku soo darsanayaa kadibna tick ayaan soo dhigi doonaa size-kiisa ayaan yareen doonaa okay qaybtaasi dhexe ayaan airport-ka sidaas u dhigi doonaa hadeer marka waxaa inoo xiga qaybaheena xiga ama labadaani shape ayaa inoo harsan balaasta ayaan soo dooranayaa kadibna from gallery ayaan soo dooran doonaa hadeer marka halkaan waxaa ku soo dari doonaa telephone ayaan ku soo darayaa telephone-kan ayaan ku soo darsani doonaa kadibna tick ayaan soo dhigi doonaa markaan soo dhaho waa yareen doonaa cabirkiisa oo qaybtaasi dhex ayaan ku aadin doonaa dhammaan sawiradaani telegram groupka ay ku yaalaan telegram groupkan waxaad kaga soo biiri kartaa qaybta commentiga ugu horeeyo si aad u hesho dhammaan sawiradaani okay midka ugu dambeeya ayaynu ku soo darsani doonaa oo waxaan ku soo dari doonaa sawir kale sawirka hadeer aan ku soo darsani doona waxa uu noqon doonaa sawirka xiga
okay sawirkeena xiga marka waxaan ka dhigan doonaa mid cusub oo aanan weli isticmaalin ayaynu ka dhigan doonaa tusaale ahaan aniga haddeer waxaan ka dhigan doonaa microphone-kan ayaan usoo dooran doonaa kadibna tig ayaan soo dhihi doonaa markaan soo tig gareeyo qaybtaasi dhexe ayaan ku aadinayaa okay qaybta dhexe ayaan sidaas u soo dhigayaa tan macnaheedu waxay u taagan tahay waxaad ka heli kartaa telefooniska laptopiska audioiska airpods-ka iyo sidoo kale microphone-iska ayaad ka heli kartaa halkaan marka haddeer waxaan ku soo darsani doonaa waxyaabo kale oo aan soo dhigi doono qaybtaani hoose oo product ah balaastaas ayaan dooranayaa kadibna from gallery ayaan soo dooran doonaa oo waxaan halkaasi soo dhigi doonaa product kale sida halkaan waxaan soo dhigi doonaa flashkaani kadibna tig ayaan soo dhigi doonaa oo size-kiisa ayaan yareynayaa oo qaybtaani hoose ayaan rabaa inaan dhigto okay size-kiisa waa yareynaysaa oo halkaan waxyaabo yar yar ayaan soo dhigi doonaa okay tusaalaan flashkaas ayaan halkaas saarayaa kadibna balast ayaan soo dooran doonaa oo waxaan soo xulan doonaa waxyaabo kale sida kaamiradan ayaan soo dooranayaa kadibna cabirka xoogaa iska yaree macquul ka dhig tig soo dheh kadibna size-kiisa aad u yaree oo qaybtaani hoose soo dhig mar kale okay markaan sidaas uu soo dhigo hadina balaas ayaan dooranayaa mar kale oo waxaan soo dooran doonaa productyadeena kale ee inoo harsan ayaan halkaasi soo dhigan doonaa tusaalehaan remote-kan ayaan soo dooranayaa kadibna waa soo yaro dhuubin doonaa tig ayaan soo dhihi doonaa markaan soo dhahno halkaani hoose ayaan soo dhigan doonaa anigoo yareen doona size-kiisa ama cabirkiisa okay kadibna dhexdaasi ayaan dhiganaynaa markaynu sidaas u dhigano kaamirada ayaan xoogaa ka sakinayaa flashkana qaybta geesa oo kale ayaan sidaas ugu aadinayaa haddeer marka weli waxaan kusoo darsani doonaa productyada kale inoo harsan ayaan halkaan soo dhigani doonaa markaynu remote-ka sidaa ugu soo darsano tusaalehaan waxaan kusoo darsani doonaa muuskani kadibna tig ayaan soo dhigi doonaa oo qaybtaani ayaan soo dhigi doonaa asigana sidoo kale okay qaybtaasi oo kale ayaan dhigi doonaa muuskana waa yareynayaa cabirkiisa oo qaybtaas ayaan sidaas u dhigi doonaa kadib balaas ayaan dooranayaa oo ilaan kaga soo darsado dhammaan waxyaabaha aan u baahanahay ayaan halkaas soo dhigayaa tusaalehaan waxaan kusoo darsan doonaa jaajarkan ayaan soo dooranayaa tig ayaan soo dhigi doonaa kadibna size-kiisa ayaan yareynayaa markaan yareeyo qaybtaasi hoose ayaan dhigi doonaa markaan sidaas u dhigno qaybtaasi hoose waxyaabihii kale inoo harsan ayaan kusoo darsani doonaa mar walibana iska fiir oo cabirka iska sax oo adhoodii qaybtaas waxaan soo dhigi doonaa numberka okay balaas ayaan dooranayaa mar kale waxaan soo dooran doonaa keyboardkani keyboardka markaan soo doorto size-kiis waan iska soo gaabinayaa kadibna waa yaree doonaa okay markaynu yareyno qaybtaasi geeska ugu dambeyso ayaynu dhigi doonaa haddeer marka waxaan sidaan halkaan ugu soo darsanay productyo aad u fara badan haddeer marka waxaan sidaan ku sameynay boor yar oo aad u qurux badan sidoo kalena ay ka muuqdaan productyo fara badan marka haddeer waxaan soo dooran doonaa shape-kaasi kadibna copy ayaan dhihi doonaa markaynu copy dhigano qaybtaani hoose ayaan dhigani doonaa anigoo soo saaran doono numberkii iyo waxyaabihii oo qofka numberka ganacsadaha oo kale ayaan halkaan soo saari doonaa markaynu sidaas soo saarno waxaan dooran doonaa qaybtaani balasta kadibna from gallery ayaa dooran doonaa anigoo kusoo darsani doono iconka mobilka ayaan kusoo darsanayaa runaantii iconka mobilka waxyaabahaas oo idil waxaan kusoo dhigi doonaa dhanka iyo telegramka shay walbaan isticmaalay telegramka ayaad ka helaysaa weliba ayagoo ka badan intaani ayaan telegramka idin soo dhigayaa okay markaan sidaas uu soo darsado kalarka cadaan ayaan ka dhigi doonaa oo iconkeena dhankaan ay wadi doonaa kalar ayaan soo furaynaa kalar cadaan ayaan ka dooran doonaa markaynu cadaanka ka dhigno kadib tig ayaan soo dhigi doonaa numberka ayaan haddeer kusoo darsani doonaa okay text soo dooro kadibna waxaad dhihi doontaa balaas ayaad dooranaysaa kadibna 252 furaha dalka oo kale ayaan ka bilaabi doonaa oo 2 number ayaan halkaan kusoo darsani doonaa okay number kale oo laga helo camal ayaan dhihi doonaa kadibna balaas 252 waxaan dhihi doonaa kadib numberkii ayaan raacsin doonaa okay labadaas number ayaan soo doortay kadibna tig ayaan soo dhahayaa halkaas ayaan soo saaranayaa anigoo ka bedeli doono kalarka kana dhigi doono kalar cadaan ah sidoo kalena bedeli doono farta nooceeda oo AB font ayaan tagi doonaa AB font markaan imaano
farta noocan rabno ayaan ka soo dooranaynaa oo qaabkaan rabno inay noo qoranto ayaan halkaan ka soo dooran doonaa adigana soo dooro qaabka aad rabto inay farta kuugu qoranto markaa soo doorato halkaasi sidaas ugu soo aadi kadib waxaan u yeeli doonaa stroke yar oo madow ah okay stroke ilaa 2 oo kale ayaan ka dhigaynaa kadibna sidaas ayaan tig u soo dhihi doonaa hadeer markii waa u dhaweynaynaa numberka oo intaas oo kale ayaynu ka rabnaa inuu sidaas ugu soo baxo okay iska sax adiga ahaan dhankaaga ka saxo kadib markii waxaa yeeli doonaa wax yar spacing ayaan u sameynaynaa spacing dooro oo balaas ka dheh intaasi ka dooro kaliya hadeer marka waxaan filayaa inay shaqadii inoo dhamaatay waa seefan doonaa ugu dambeyn save ayaan dooranaynaa kadibna save as image kadibna qaybtaan ayaan soo furi doonaa alter ayaan ka dhigi doonaa kadibna halkaan ay ku qoran tahay save to gallery ayaan dooranayaa oo wuxuu ii gali doonaa galleryga mobilkeyga hadeer waa lay seefay kadib waxaa imaan doonaa galleryga mobilkeena oo waxaan soo dooran doonaa boorkii aynu sameynay sidaad arkaysa waxaan sameynay boor design oo aad u qurux badan aan ku soo zoom gareeyo waa ujeedaa magaca electroniga ama magaca businesska ama magaca ganacsiga sidoo kale soo dhaweyntii iyo dhammaan productyadii aad ku muhiimsanaa ee loo baahna ayaan ku soo darnay saaxiibayaal waxaan rajeynayaa inaad cashirkan wax badan ka fahamteen aadna sameyn kartaan boor noocan ah oo aad u qurux badan intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga waxaan idin leeyahay muuqaalka inoo like gareeya maasanidin